war saxaafadeed ay soo saartay xawaaladda casriga ah ee Transfer Galaxy oo nuqul ka mid ah soo gaaray telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV ayaa waxa ay ku sheegtay in ay la dareemayso waqtigan adag ee lagu jiro bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida daafaheeda. War saxaafadeedkan ayaa waxa ku qornaa in ay xawaaladu fududeyn doonto adeegyadii ay qaban jirtay iyadoo awalba online ahayd. Iskarabtaaga bulshada waqtiga adag ku jirta ayay Transfer Galaxy diyaar u tahay, waxana ay ka dirsan karaan guryahooda iyagoo ku jira abka Transfer Galaxy lacagaha. Waxana ay si toos ah ugu xawilayaan sahal saad iyo adeegyada kale ee ka jira dhulka Soomaalida. War saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxa ay ku sheegtay Transfer Galaxy in ay caafimaad u rajaynayso intii uu haleelay COVID-19, intii u dhimatayna Ilaahay uga baryayso inuu u naxariisto. Fariin caafimaad ayay u dirtay dadweynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku dhaqan, waxana ay ku boorisay inay ka digtoonaadaan COVID-19 oo ay qaataan talooyinka ay soo jeedinayso khubrada caafimaadka ee dunida daafaheeda. Transfer Galaxy ayaa lacagaha u kala xawishay in ka badan 40 waddan, waxana uu qof waliba heli karaa adeega Transfer Galaxy isagoo gurigiisa jooga. Xawaaladda Transfer Galaxy ayaa waxay ku soo gebagebaysay war saxaafadeedka: waqtigan adag waxaanu la dareemaynaa bulshada Soomaaliyeed, hadda qaado oo hadda dhig adeeg hufan, degdegsiinyo iyo aamin ayaa noogu soo hagaagaysaan. Allah mahadle. Yuusuf Cabdalle, dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.